dafurka bushra business bank iyo waa bangi heer caalami ah oo laga hirgeliyay xaafada Taleexa degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho ayaa maanta munaasabad lagu xarigjirayay waxaa lagu qabtay isla magaalada tan Muqdisho waxana ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya xildhibaano gudoomiyaha bangiga dhex Soomaaliya iyo marti sharaf kale bangiga bushra business bank oo bixin doona adeeg bangi oo heer caalami ah ayaa waxa ugu horeyn goobta ka hadlay gudoomiyaha bangiga Maxamed Axmed Jaamac asagoo sheegay bangigan in sharaf u qaadi doono kobaca ganacsiga Soomaaliyeed bangiga kan inuusan xawaalad ahayn oo ka duwan yahay bangiyada hore loo furi jiray oo ka dhaqan duwan yahay oo ka farsamo duwan yahay oo naka shaqo duwan yahay bangigan waa bangi loogu talagalay inuu businesska horumariyo marka ugu horeysa ujeedadiisa ugu weyn ay tahay bal bangiyada caadiga ah adeegyada ay bixinayeen oo bixin doonaa laakiin wuxuu ku soo kordhinayaa waddanka kan adeegyo aan horey bangiyadii hore aysan u bixin kuwaas oo la oran karo waa baahida waddanka hadda uu qabo waad maqleysiin wasiirkii qorsheynta qaybaha waddanka kan iyo adeegyada waddanka kan hadda uu horey u socda oo koraya waxaa ka mid ah banking industry-ga ama bangiyada adeegyadoodii ayaa ka mid ah waa laga yaabaa magaca in la wada sheegto waa laga yaabaa in sumada la wada dhigto laakiin waxa loo kala duwanaan doonaa shaqada iyo adeegyada la qaban doono horumarka marka bangiga kan uu qaban doono waa mid marka hore ku saleysan in uu shacabka Soomaaliyeed u adeego keeno adeegyo aan horey waddanka looga baran gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca investment-iga gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca maalgelinta gaar ahaan marka ay noqoto dhinaca xiriirka caalamiga baahida waddankan uu u qabo maalgelin mid yar ma ah mana aha mid ay Soomaalidu awoodi karto waxay u baahan tahay maalgelin weyn oo caalami ah dowrka ugu weyn ee bangiga kan marka uu rabo inuu ciyaaro wuxuu rabaa inuu u noqdo buunta isku xirta ama oo xiriirisa bulshada caalamka ee rabta inay Soomaaliya maalgashadaan iyo Soomaalida u baahan inay helaan maalgelin ay waddanka ku dhistaan kuna horumariyaan sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha bangiga dhexe Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed asagoo sheegay in muhiim ay tahay bangigan inuu ku soo biiro bangiga dalka waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay inay ku dadaalaan amaanada waxaan maanta halkan u taaganahay dahfurka bangi cusub waa aragtaan magaciisa Bushra Business Bank waxaan leeyahay hambalyo ama mabruuk waa bangi kale oo ku soo biiray bahda bangiyada xilli aynu ku jirro kobac dhaqaale iyo dib u dhis dal oo baahi loo qabay waxa halkan iiga horeeyay madaxda iyo maamulka kala duwan ee Bushra Bank oo inoo sheegay noocyada adeegyada uu bixin doono bangigano haddaan nahay bangiga dhexe aad bay noo farax gelinaysaa inuu bangiyada ku soo biiray bangi focuskiisu yahay ama xoogga saaraya ganacsiga kobcinta ganacsiga waxaan loo yaqaan corporate banking waxaan nahay waddan yar laakiin leh ilaahay siiye khayraad aad u badan ganacsato hal abuur leh oo haddii ay fikrado iibsami kara waxaan bankable ideas-ka la yidhaaho oo ganacsi u keenaan bangiyada sida Bushra Bank oo kale aan haysan maanta meel ay fikradaha la tagaan oo loogu maalgeliyo laakiin Bushra Bank uu ka mid noqon doono bangiyada uga faa'iideeya dadka Soomaaliyeed ee hal abuur kale sidii ay ganacsigooda uga midho dhalin lahaayeen gabagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya Khaliifa Cabdi Cumar iyo wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga Jamaal Maxamed Xasan nimanka ku dhiirraday Bushra Bank inaan u hambalyeeyo dal dhaqaalihiisa uu iska hooseeyo institution-ka dowladda strong aanan ahayn laakiin aan ku soconno waan luudaynaa waan soconnaa waan xoogaysanaynaa insha allah maalinba maalinta ka dambayso nimanka ku dhiirraday inay dhaqaale malaayiin dollar boqolaal milyan oo dollar ay geliyaan derbi waa ogeysayaal
aadan ugu amaanaya bangigan oo kale oo aad loogu baahan yahay runtii gudoomiyuhu bangiga xukuumadda intii reformka laga sameeyay bangiga dhexe waxaan arkay dhaqdhaqaaqyada bangiyadan soo bateen soo xoogaystay bangigan oo kii ugu horeeya noocaas oo kale ah ee business bank aan yeelano waddanka waxaan rajaynayaa meelaha yarar ee naga dhiman ka mid tahay crossman accounts iyo bankska dibadda inaan xoojin doono haddii alla idmo wixii dhinaca ee ku qabiya hadday noqonaa ID systemka iyo arrimahaas waa dadaalayna laakiin bashar dhinaca inaan u baahanay inala saaro idinka xaggiina idinka arrimaha nooga faro dhuudhuuban sida u shaqeeyaan bangiyada caalamku waa ogtihiin aqoonsi la-aan ama ID kaar la-aan dhibaatada waddanku hayso marka arrintaa inay xoog iska saartaan boardka iyo dhammaan maamulka iyo bangiyadu ayaan runtiina ku dhiirigelin lahaa qaybtan maaliyadda financial sectorka waddanku waa qaybaha ugu kowca badan ee ugu degdega dhismaha fiican waddanka iyo constructionka dhowr meelood ayaa la qiimayaa bil kasta oo isbeddel muuqda lagu arkaa ugu dambeyn munaasabadda ayaa waxaa soo xiray wasiirkii hore ee warfaafinta cabduqaadir xuseen maxamed jahween isla markaana sheegay bangiga maanta wixii ka dambeeya in si rasmi ah u howl bilaabay uuna shaqaynayo anoo ku hadlaya magaca bahwanta bushra business bank inaad idin kaga mahadnaqo sida sharafta leh waqtigiina qiimaha la noo siiseen runtii aada bay noo dhiirigelisay hadalladiinii waxayna ahayd cashiro iyo darsi iyo aqoon dheeraada oo aan naga siiseen wadada dheereena sugeysa marka aada baad u mahadsan tihiin jazaakum allahu khayr ma dheeraynaayo mahadnaqaas aan usoo istaagay waxaan kaloo aada u mahadnaqayaa saxaafadda iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dhallinyarada kale aan kasoo qayb gashay haddii soo dhowaada bushrana waxay idin leedahay bishaaro idinkuna bilkheyr baad dhahaysaan cabdiraxmaan kambaal goobjoog muqdisho